kuna waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan iyo si walba is-aragmaq halkayagu idiin soo gaarayo ku soo dhawaada barnaamijka hadalaynta bulshada. Waxaan maanta ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna eray ama weedh ee inta badan bulshada soomaaliyeed aad uga yaabiyey, kaas oo laysku weydaarsanayo barta tiktoka. Kelmaddaas oo ah yaa riixay b. haddaba kelmaddaasi xaggee ka imaatay, maxay salka ku haysaa? Runtii bulshada soomaaliyeed inta badan waxaysan ogeyn ama aysan xaqiiqo uhaynin ayay iska adeegsataa. Haddaba waxaa barnaamijka qaybigal ah saaxiibkii Cukaash. Cukaash, soo dhow. Ugu horeyn, kelmaddan yaa riixay b maxay tahay? Bal adigoo noo kormaray. Bal aan kor marnay adiga yaa riixay b? anigu b ilaa ma garanayso ma. Okay, ereygan horta yaa riixay b waxaa weeye hadda shalay ilaa maanta trading wax laa horta yaa jira oo bulshada mataqaana wax ay hadal hayso yaa jira. Marka laba nin oo fanaaniin ah oo reer Ghana laakiin asalkooda dhashay Mareykan yaa xis ku qaaday Bushin b yay ku qaadeen. Ninka qaaday weliba fanaanka mid kale bula la waxaynaya waa adii ilka casiga jabiyo isla waxaynaya masha sheekadii ilka casiga jabiyo kale mislaan kale ahayd. Okay, waata. Marka ninkii ma is waxaa la yiraahdaa Unna yaa la yiraahdaa fanaanka? Ninka fanaanka ha ku sabab taariikh uu qaaday taariikh 11 ma taariikh 8 buu qaaday taariikh 8 January. Ha, iyo heesta qaaday heesta fanaanka. Ha, waata, ku sabab ilaa ay hadda waxaan u maayeen maalinkii 5 jeer 6 jeer yuu soo dhigaa bartiisa Twitterka eregan eregan asaga Bushin b. I am Bushin b, who Bushin b, you are family Bushin b you tagged. Haye, fahmisa waare eregan marka saameen buu yeeshay. Marka anaga Soomaaliyeen hadaan nin baan keenay, ninkaasi ma koray nin wadaad ah mataqaana iska dhigay TikTok. Oo TikTok dadka waa wadiyo. Ha, iyo ha, ninka wanaagsan soo gali jiray. Ha, marka ninkii ma ku xiriiray bal si bulshada Soomaaliyeed aan oga waalno prank aan u sameeyno bal kelmadda iyada ah aan ku waalno. Laakiin laba mid in waxa mataqaana nimanka fariinta gudbinayaan inuu yahay iyo inuusan ahayn fahansaneen fariinta la gudbinayo iska soo qaatay. Laakiin waxa nimankan Bushin b waxay ka maagan yihiin iyaga dacwo ku faafinayaan, waxay faafinayaan nimankan qoomulood waa ninkan bidan nin magaciiba laga soo gaabay wareeber yaa u tagay yaa u galmooday yaa u galmooday aya Bushin b hu Bushin yaa u leeyahay marka waan garanayaa iyaga ma ku xilmi fahansana marka sax way iska soo qaateen sax inay iska soo qaateen dhici karta inay mataqaana ay garanayeen way dhici kartaa way dhici kartaa iyada marka asaga inuu aqoon ahaan ku soo qaatay iyo inuu inta koobi soo dhaado Google Game Best dahay oo markii yaa riixay b u soo baxday u Soomaali skay ka iska soo qaatay garanayeen ha sax marka erey hadda markii bulshada qabsatay hadda dhici karta in maxuu ahaadee hadda annagu kala joognay maxaan sameynay maanta markii aan aragnay wixii uu sameynayo inaan saad badan taan sameyno aan soo ogaanno meeshii ereygan asaga ee kasoo baxay iyo fanaanka keenay iyo wax uu aaminsan yahay. Fanaanka waa aragtay xataa maxamed isugu duray waana fanaaniin u ololeysa waxay u ololeeyaan dadka isku jinsiga ama gayga waxa yira mataqaana u ololeeyaan ama soomaali ahaan khaniisiinta ligaada. Ha, soomaali waa khaniis ba mataqaana yaa ligaada sax. Marka fanaanka marka waxaad ka garan kartaa meel kasta oo Twitter maalka noqotee wuxuu soo dhigay maanta dhan commentiga xataa uu ka bixin isaga naftiisa meeha meesha uu arkab waa dacwo faafinay wey. Hadda fiiri meesha wuxuu ku leeyahay now I am putting your people in position is b taagay markaasa wuxuu leeyahay your family is b. Marka dadka Soomaalida ayagana comment walba intay galaan ku faafinaya sida ninkan oo kaleeto dadka ma fahansana. Marka dadka ma fahansana dadka Soomaaliyeed intooda badan waa iska haya raacwa erey baa la keenay ereyga asaga ee Soomaalida marka waxa uu iska raacan. Marka hadda caawin hadaan nahay inaga marka bixiya idinkoo dhar la'aana xaafadaha la joogo way samaynaya mar kale weydiin ugu jira waa wadaa ka taa dad qaar aan samayn karo sax oo aan waxba matqana isla ahaynin waayo heel buu samayn aan samayo ha saat aan komitee sa salo qor yar riixay b intee loo markaa wiilkan markuu keenay erayga yar riixay b intuu muqaal soo doobay uu yidhi taageerayaashada waxa sameeya waxa aniga barafilka ii saaramna saarta Soomaalidu maxay u dhigi waayeen muxuu yahay waayey waxan macnihiisa way dhaheen. Markay dhaheen waa la marin habaabiyey oo weliba wada khaldan ba la marin
مقابل السوق هذا خليه مقابل كأسيج أيه بقول جري عرفت بي يا أخي حبي أيه كسر ضاوة كسر ضاوة بس كي وجهنا مقابل تواصل ساعة ساعة أنا يا بحكي نور دي أيه ما كسر وات يا أخي حبي وات سأوضب أتفضل من يا أخي حبي أقوم تجلس أقوم تجلس ها حقيقة ضبط أنا يا أخي حبي و حقيقة ضبط يا أخي حبي وأنا جاي روفا فينا يا رجع أيه ما تغنى يا صبوت رأسي إن أدونك ما تغنى و islam ki dadka diidan waxa sagay inaa qoosadaan bay doonayaan marka soomaalida oo ah dadka muslimiinta dabta ah loo ogeeyay diintana ku xaldeer ya ergi maanta dad baa loo soo dhiibay soomaaliyeed waana loo keenay ya fi hadi bas ma fiir hadda maanta wuxuu keenay ya ku shubay inaan u asa bi hadii bilaw ma ya ku shubay ya ku shubay bas u tagay ya ku shubay ya ku biibay xamiya wax ka orji hadana moogi ma faahfaahsan faahfaahsan marka dad doono Soomaaliyeed waxay inta badan soo min guuriyaan aqoonta ay galbeed mana fahan sana waxa asal markaa ayay ka hadlayaan waa dhibaatada markaa dadka inta badan haysta waxa fiican hada waa dhawayd xaaladda mar aan muqaal ka deeray ka hadlay baa waxa jiray qof wajigiisa bedelay oo Facebook aad loo isticmaalay jiray foto lab iyo face upload face up waxa jiray face up kaas waxa laga lahaa dadka rush waxay ku baareen xogaha dadka ay ku baareen markii aad gasho abka asaga automatic hogtaad oo dhan waxay ku wareegaysaa taleefanka waxa ku jira baan ku jiray automatic waa criminal link ma taayay si ku dhacaysan ha sax halka samka laga hagaayo marka wixii qofkii ay ka shakiyay ama ay rabeen dib u yahay ma ka rabeen waa haysta qof amareeka hajo amareeka hajo wuxuu dhan wuxuu tan waa haysta ana qof basaas aan bi eegsanay adu basaas wey madama iyaga ma taqaan inta galbeedka deegaan uu ka dhaxayo xubta nooc kasta ay ku heli karaan ee umariga Soomaalida marka way ku yaacay marka iska adeegsanay way iska galay aan waan la hadlay waxa ku jira ruuxan saxma inta soo jeer baan inta ka diyaariyay baa fiiri aan aragnay waxaan ruuxan waa khaldayn waxa khaldayn ay iska dhaxay ma saxan hadda Soomaalida dibkaas waxa weeyaa rihabi ya hada committee ma kasoo soo qoray lagu soo qoray marka waxa la gudboon dadka Soomaaliyeed maadaama hada ay ogaadeen ya rihabi macnaheeda waxa la gudboon hada waxa la gudboon in kelimada ayda marta ma isan adeegsan oo qof soo qorn lahayay ma adigana ma khaliis baad adigana ma khaliis baad ha oo qorax soo bixay ayuu hadda ogaaday haddii isticmaalaha waxa lama tahay inuu ninkaas in lama dihiin lama dihiin because iga diinta faafiraya diinta khaliisinta faafiraya taas ay lama tahay sax marka waxa fiican dadka Soomaaliyeed in maxaa dadka khaliisinta aan ognahay diinta ma shay ka joogto in aan loo gargaarin in aan matrana aan la noqon dad matrana ehel ah aan noqon aan soo qaadin wa in la badalo wa in aan la sheegin marka eragan ah iyo rihabi ma tala dan la faafinaya wa adigoo ma taqana ku faanayo qoomulo dirimo wa adigu diintaada ka fogaanayo adoo dhaqankaaga ka fogaanayo iyo la mid ah okay wilki rabay in oo dhaho Soomaali baan wax baranki aan gaarsiyo baan jahwareerinaya maanta maxay la inta ku sheegay xagalbeedka marka qof ay risaale isu dhiibaan dad waxa way cilmi badan bay bartaan taa ayaga oo diini zulubay inta way yaqaan diinta ay ka yaqaan marka qofkan si bulshada aad ma taqaanay aad hoggaaminayso marka ayad aan marin hawaabiso waa in shay loo soo dhaxmari lahaa sax hadda hay'adaha gargaarka ka shaqeynaya hay'adaha gargaarka ka shaqeynaya dadkii caawinaya ha hadda risaale wadaan hubsan yihiin waxba u dhex jiraa ha sax hadda ninkan isaga ah hadda waxa dhici karta in ma taqaanay uu risaaladan u wada soo gudbiyay marka baraanki haa u gudbiyay marka baraanka haa taasi ka soo onkarta baasha waxaadana qaado ha waxaan qaado maasaraad ama dhici karta inuu san fahansanayno oo inta google ku arkay sa soo qaad iska soo qaatay aduu iska soo qaatay wax dambi kuma laha laakiin hadii ma taqaan waxan isaga ah macnaheedu waa macnaheedu og yahay sax una faafinayo dambiga qayb ku kariyaa isaga waa tahay hada weyn dawadayaal waxaan taasi ku soo koobaynaa barnaamijkeena arrinta bulshada waxaana maanta si aad ah anagu falanqeynaynay erayga yaa rihabiib oo runtii macnihiisa haddii aad ogtahayna ay tahay wax halis ku ah diintaada iyo dhaqankaadaba marnaba han noqonin mid u adeega khaniisiinta ama garab istaaga fadlan adigana waxaad ugu wacdigelisaa walaalahaaga kale ee kugu xiran inaad u sheegto erayga macnihiisa waxa uu yahay tan iyo kulanka dambe nabadgelyo.